السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وايدن سلامية وحان دونيا إنان ماانتا إذن لو داقو أرين عن شالي مغالي عن جوغ عن واركي أما عن لكل مي للي يرى لغو قياس يلا وبقل إيا كبادن أوكا كالي يميد شانتا سومالي إيو ماليه كالي سومالي دو إيد دقاني دي سيدا يوروب إيا إيشيا أو مغليان مغليو magangeliyo doona oo magaalada ay soo buux dhaafiye marka midna wa hortu wa ta alxamdulillah iyagoo nabad qaba hadeeba aanu ay yimaadeen ta kala sa waxay tahay kulankii aan la kulmay iyo casharadii aan ka bartay iyo sheekooyinkii ay la wadaageen ee xanuunka badan runtii qaarkoodna markaan sii wareystay taladii ay ka geysteen kuwa kale soo socda ee waddankii jooga ama weli ku soo jira maxaan ku dhahdaa waddada safarka ama dhici karayso inayba maxaan ku dhahdaa ku xayiran yihiin arrin aan isleeyahay arrimay wax ka tartaa ayaan doonayaa inaan wax ka geysto. Qorshahayga kalena wuxuu yahay inaan runta u sheego cidda aan isleeyahay way ka dambaysaa hadday ahaan lahayd maamulada iyo qof kastoo xil u haya ummaddan meeluu jooga ha ahaatee ayaan doonayaa inaynan farriin u dhaafo aanna ka codsado qof kastoo imaqlaya ama maxaaladiijir xil u haya ummadda tan hadday noqon lahayd xil imaam ama diin xil maamul aqoonyahan nooci doonta ahaatee qof waliba doorkiisa inuu ka qaato maxaa yeelay waxaa muuqanaya waa ummad maxaaladhihi jiray dhib runtii noocu doona ha ahaadee haysto oo loo baahanya in loo qareemo loo gargaaro oo dhibkasi uu u yaraado oo qof waliba doorkiisa inuu ciyaaro ayaan jeclaan lahaa. Marka arrintan waxay dhacday oo runtii sida ula socoteenba hadda waa la xiray iridkaasi oo San Diego dib dambe looma ogolo in laga soo gudbo oo haddaba ciidanaysa isku soo lugoyn. Laakiin arrinta aan doonayo inaan idinla wadaago waxay tahay dhalinyaradaasi bacda tacab washida waxay soo maraanba oo aan ka sheekeyn doono qayb yaroo ka mid ah hadda xaalad ay ku sugan yihiin iyo waxa u harsanay sugaya iyo dadka qaarkood malaha laga yaabay inay ka qabaan in ay barwaaqo iyo janno ay faraha la galeen. Arrintaasaan rabaa in arrin warkayga laga faa'iido. Dhalinyaradan boqolaalka gaaraya ee da'doodu aadka u yar tahay
magaalada aan joogo Seattle, oo laga safro ama laga sidcaalo oo la tago Sydney Australia loo lugeeyo, ayay wax yar maxaan ku raahdaa ay ka yar tahay, amase waxayba maxaan ku raahdaa u dhigan tahay nin Qaahira ka lugeeyo oo maxaan ku raahdaa Koonfur Afrika u lugeeya oo kale, oo inta dadku ay socaayaan oo ay rafaadayaan oo ay naftooda qadimeen wax kasta oo ka soo horbaxa ay halis ugu yihiin in la dilo, in wax kasta lagu sameeyo. Taasi waa arrin runtii u baahan qof kasta inuu maxaan ku raahdaa ka fikiro. Waa waddan luqadooda aadan aqoon, waa waddan aadan maxaan ku raahdaa mulkiisa aadan aqoon, iyo halis badan oo ciidda ka badan. Dadku waxay ka sheekeen nin walba taariikhda safaraha murxay iyo maxaan ku raahdaa waxyaalaha ku dhacay runtii lama soo koobi karo. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa iigu yaabka badneed kuwa Yurub ka imaanaya, kuwa Yurub degan oo sharci ku leh oo benefit ku haysta guryo degan, lacag u soo dhacdo ayaa soo qaxay. Kuwa waxaa ku jira carabaha ku dhashay aan weligii Soomaali arag, af Soomaali wuu dhib ku yahay, oo luqadda carabiga keliya ku hadla ayaa soo qaxay oo waddada soo maray. Waxaa ku jira kuwa agaasimiyaal ka ahaa waddamadaas Soomaalidu ay degto, ma sheegayo gaar ahaan meesha ay ahayd. Dadka maamulka haystay ayaa ku jira dad ganacsataa ku jiray oo inta uu Dubay u yimid inuu maxaan kula ganacsi sameeyo, halkii uu ganacsigu u celin lahaa maxaan kula meeshii uu ka yimid oo jigjiga ahayd. Waxaa dhacdaba inuu haddana safarkan soo galayba, maxaa yeelay kuwa halkan jooga ayaa u been sheegay, oo kuwaasina waa ka hadli doonaa. Marka safarka cadaabka ah ee 6,000 ee mayl ee San Paul, Brazil ilaa iyo San Diego, ee runtii u baahan dadkaygu inay ka waantoobaan arrinta noocaas oo kale ah waa loo baahan yahay, oo aysan dhicin qofna inaan si dambe naftiisa ugu soo halligin, maxaa yeelay faa'iidada laga helayo runtii aad bay u yar tahay. Khasaaraha loo marayo iyo inta halig ee qofka naftiisa uu gaarsiin karo ayaa aad iyo aad uga badan. Markaan weydiiyo xagga lacagaha, runtii dadku way kala duwanaayeen. Qaar 10,000 ay ku baxeen, 20,000 bay ugu badnayd dadka, ilaa iyo 45,000 dollar ayaa dadka qaarkood qarash ah ku baxay. Dad badan baa dhowr jeer tigidho iyo waxyaalo badan maxaan ku raadaa ka khasaareen, laakiin waxay isugu jireen dadku ilaa iyo dad lacag badan oo 20,000 ilaa iyo 30,000 oo halis badanna leh. Waxay ii sheegayeen inuu xitaa meel kasta oo la joogo inuu muqallis, oo siday ku dhacdaba oo isku dhex jira Soomaali, Muslim, West African iyo Laatiinkii oo iswada fahmay, wada shaqaynaya ayaa maxaan kulada ku wada shaqaynaya. Marka calaa kulli xaal, arrintaasi waa arrin halis badan bay ahayd oo waddada lasoo marayo. Waa arkay kuwo badan oo Turkiya Istanbul ku xayirnaa oo Facebookda la wareejinaya, laakiin indhahayga waxaan saaray kuwo badan oo kuwa ka horreeyay iyo kuwo aan u malaynayo inay ka dambeeyeen. Isay tahay calaa kulli xaal kuwa 41 days baan soo socday u dhahay, midna wuxuu yiri 28 days baan soo socday. Qaar baa Nicaragua ka imaanaya. Marka calaa kulli xaal sheekadu aad bay u ballaaran tahay. Marka maxaa dhacay markay yimaadeen meeshii loo soo socday? Markii la yimid ee Sandiagada ahayd, runtii hadde waa la qabtay. Waxa loo yaqaano catch and release baa ka dhacayo, oo markaasi in la sii daayo ama in detention center la geeyo oo la xareeyo qofkaasi xabsi ilaa iyo sanad iyo 2 sano, inta maxaa kale waddanka looga ogolaanayo inuu ku noolaado, in kale iyo in qofkaasi haddii uu helo inuu cid ama meel u guuro mas-uul ka noqota in uu markaasi loo fasaxo. Marka adigu catch and release baa lagu soo daayay, kadibna waxay noqotay in gobolkeenna ay yimaadaan. Inta ay ka sugayaan, inta maxaan kuraa laga dhagaysto arrintooda, kayskooda, dabadeedna maxaan kuraada ama la celiyo ama loo ogolaa waddanku inay nabadgelyo ay ku joogaan. Marka inta arrintaasi laga gaarayo, dadka qaarkood 2 sano loo qabanayo, badankooda kuwaan arkay 2 sano oo sugitaan ah. Markaas waxay noqonaysaa marka hadde qofka jiif buu u baahanayaa, cunnuu u baahanayaa, noolluu u baahanayaa. Markaas waxay noqonaysaa hadde qof qaraabo ku nool iyo maxaan ku raadaa iyo waxyaabo badan oo runtii baahi ah, baahi baa jira. Baahidaasi baa runtii ahayd mid muuqanaysay.
dadka qaarkood meesha joogay marka loo fiiriyo, xitaa haddii xero qaxooti uu ku jiray oo xeradiisa qaxootiga ah iyo maanta xaalad uu ku sugan yahay, xeradiisa qaxootiga ahayd ee koobka bariiska ah iyo maxaan ku rahdaa ayaa u dhaantay. Laakiin maadaama hadda halkan uu joogo nabadna qabo, runtii waa xaalad u baahan markaasi in un wax laga qabto. Dad badan baa u gurmanaya, Soomaali badan baa u gurmanaya, organization u gurmanaya. Meesha aniga aan ugu tegay ee dadka isu keentay waxay ahayd organization oo loo yaqaano ilaah waa ku roon yahay, muxuu ahaa magaciisa, uu maxamed sheekh ka shaqeeyo. Marka sidaa darteed baan ku tegay. Marka arinta aan danaynayo ma ahan fadeexayn, waxa weeyaan waa wacyigelin, wax u sheegis. Xaalaadkan lala kulmayo runtii waa wax la filan karayo. Marka waxa keliya aan rabo inaan ku darsadaa waxay tahay dadka kan ee dhibkaas soo maray, haddana haddee cid ku soo dhaweynaysa caleemo qoyan oo waddankii maxaan kula sharci ku jooga ma aha. Marka la soo deynayo waxaa lagu soo deynayaa kow, waxaad ku soo gashaa waddankayaga sharci darro, waxaad ku joogtaa waddankayga maalintii lagu baahda dhegta lagaa qaban karaa lagaa saari karaa, meesha aan kugu ognahay haddaad iska bedeshid nala soo socodsii within 24 hours. Qolyo la yiraahdo ICE oo immigrationka ah ayaa anytime ay kuu baahdaan dhegta kaa qabanaya, diyaaradna ku saaraya oo waddankii meesha aad ka timid kugu celinaya. Marka xaalada ay ku jiraan waa taa, muddo sanad iyo ka badanna way ku jirayaan, looyare u baahanayaan sharciyada maxaan kuraa waddankan ee u apply gareeya, howlo badan bay u baahanayaan. Marka hadda waxay noqonaysaa ilna sidii loogu heli lahaa guryo, loogu heli lahaa cidda ay la degi lahaayeen, ee maxaan kuradaa shaqo sidii xitaa u awoodi lahaayeen, khiyaalahaas laga fikiray. Marka insha allahu muhiimadeeda waxay tahay, markaan wareysto waxaan idhi haddii aad ogtahay maanta, hadda waxaad ogtahay dibdan ma usoo noqon lahayd, jidkii aad soo martay masoo mari lahayd. Badankood waxay isku raaceen, waxay dhahaan may ma sameeyeen. Mid baa waxaa weydiiyey hadda maxaad ku dhihi lahayd kuwa waddanka jooga, hadalkiisii aan ku qoslay baan rabaa inaan kula wadaago. Wuxuu yidhi aabbaha la gubiye gurigaaga joog baan dhihi lahaa, aabbaha la gubiye gurigaaga joog baan dhihi lahaa. Wuu qoslay, wuxuu yidhi kolay ima dhegaysanayo, mana hadalkayga qaadanayo, ee haddaadan imaqlayna soo mar adaa ka xaabin doona, adaa arki doona waxa ay tahay xaalku. Maxaa yeelay dad badan baa meesha waddada ku leeday, inkastoo nambarkood aan lahayn. Maxaa yeelay halista loo marayo waad garan karaysaa, waddan iyo waddo dheer oo aadan weliga aadan arag, waxa weeyaan waddo dhul sahlan ma aha. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado qofka i maqlayo, muhiimadeeda waxay tahay 30 iyo dhowr sano ama 40 sano baanu qaxaynaa oo dadka iyagu ay sidaan yihiin, ilaa xitaa kuwii xilalka hayay iyo kuwii awoodi karay inay 50,000 ay ku soo safraan, ay maxaan kuraahdaa ay safrayaan waddankii ay naftooda haligayaan, baduhu weli sidii bay maxaan kuraahdaa ay dadka iyagu ku dhammaanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa joojiya colaadda iyo maamul xumada, joojiya colaadaha waddanka ka jira iyo maamul xumada waddanka ka jirta hal la joojiyo. Sababta loo joojinayana waxay tahay kuwa waddanka joogeen ha nabad galeen, kuwa soo qixi lahaa ha nabad galeen waddankooda ha joogeen, innagii waa hore ka nimidna si aan waddankayga ugu soo noqono, waddankayga aan dib u degno ayaana ka codsanayaa. Maxaa yeelay inta dabkan uu shidan yahay, dabku inta uu shidan yahay biyuhu way karayaan, dabkii wixii waddanka joogana way soo qaxayaan, qof waliba naftiisu wuu biimaynayaa. Marka waxa meesha ka socdana waa arintaasi, ee waddankii walaalayaalo, maamulayaashiino, madaxweynayaashiino, cidda maamulka hayso, culumoy, aqoonyahano, war ummaddan hala badbaadiyo. Ummaddan waxaad moodaa in ay maalinba maalin ka dambeysa ay quus taagan tahay oo ay ku daadanayso badaha iyo maxaan kura dhul aysan aqoon 6,000 oo mayl soo soco Latin America ilaa ay lugku soo gal Mareykan, hadda la xiray. Waa runtii arrin maxaa la dhihi jiray aan la qaadan karin, oo cadaab ah, waa cadaab. Ilaah naga badbaadiyo cadaabkaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.